بسم الله الرحمن الرحيم. مسؤولين تكل الدوان هلك الجوعة قلها وزير هذا قلها وكيل هذا بنتلان قلها الدجان كمجال هذا قردو وقاشة علوم هذا دنيير هذا هوان ك إنجنير هذا يعد والبوهال كفردي سحافة بردمان تيم بسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحيلتها هاي وحالك اللي يسوي يمد إن بدل اللي يسوي شيء ما يو ومشكلة نوضع خصيصة ومدو رنتي أن كنت أمين نوح قبض كذا داد كي صورك ما دل بكون يلا باتن كي وحوا رنتي فتهاد يو وينيد إما قالوا بنت لان أكد عده وحاكد عي جرمد هير دولدت هير بلشده بره بنتلان هير سومالي دا جالي دا هدي بده جرتا يو كوه كلاو مغالوين كيه دا جرا محايا يالي بنتلان با وحا لوغا برتا إن مر كي دباتو ميل كدع دو إن او قرمتو قرمت كاس رنتي وعوها قرمت لحال دا او آدو با حدوين او انت حد الله شاقي دقالها الورية وحا كبدنا أنت تبرع إلا كيني كوبا حدي دكي بركة عي هدي أن لا هي جوجل هدي أن لا هي راشن هدي أن لا هي أجب كله هي خرج كي بحي مددي هوش سعوتي أو سكن هدي اللي حسابيو أدو بدنان دونا هدام أن خلدني رنتي وين مدنيد مقالة قرلو إن قرمت كاس لو في يوم حي اللي هو مقالو ينكا بنتلان واللي هو مقالو ينكا وين التاريخي له وح أيسن هري runtii looga baran ba ka dhacay waana wax ay iyadu ay sababtay oo ah biyihii oo la degay marinkaysi dabcan markii magaalo la yimaado dadku waxay u baahayeen marin ay maraan baabuurtu waxay u baahayeen marin biyuhu waxay u baahayeen meel ay maraan waxaas oo dhana waxay rabaan qorshe oo ah qaabka magaalada loo degay sida loo soconayo dabcan ظروفه كلا دوانا يدل كأن صوم مري يو كلا دات سنان تي مرك قار كود معمول ده يو دولة كود عايي حالة دي جود يدل كجير درتو وحي سبب جود هانجي الصومالية إن كرلمان حبكي مارين تدلك إم مقالوي وحنا سببي يدا أو مقالوي كي دتكينا بتن ama kuwi deganaay oo dhashay habatan ama miyigii oo laga soo guuray ha noqotee magaalo kasta oo maanta Soomaaliya ku taala intooda badan kuwa amni darada haysta marka laga tago waxyaabo badan intay ahayd mid walba in baa ku darsantay hadda anigu aanan garan karin percentagekeeda laakiin qardho weynu garanayna masuuradii waxaan ka aragnay halka 2018 iyo 2004 intii u dhaxeysa kaliya inta dhisme abuurmay iyo sida ay u kobcayso marka arintaas waxay nooga baahan tahay wacyigelin oo hadii shalay ay dhacayso inuu qof walba isagu isxilqaamo oo isla xisaabtan ku yar yahay oo eedaasna eed la wada lahaa ay tahay maxaa yeelay waynu isgaranaynaaye dhul la iska dhistay oo aanan dowladi ama degmo aysan la kulahayn ma jirin maamulada kala dambeeyay halka soo maray weliba qardho maalin keliya maamulka ma dumin koobii sagaashankii markuu sidaa u dhacay mar walba maamul baa ka jiray magaalada qardho oo awood u lahaa inuu dhulka baxsho sabar loogadana waa la jiray soo inta soo saas baa qardhoodo wax qaldan baa jira waa mas'uuliyad wadareed qof intuu meel iska istaagay wax iska dhistay ma jiro qof kastoo wax dhisay cid baa siisay awood marka hadda inaan wax iska sheegno macna sameyn mayso shalay hadii la isdhaahdo malaha meeshan biyo ma maraan ama biyuhu waa guureen hadda raxmadda ilaahay lagama qusto kan hadda aan sheegayno mid ka baaxad weyn baa dhici kara sida saadaashu u socotar waaba la sheegayaa isbeddelka cimilada la sheegayo waxa la leeyahay wadamada tan iyo deegaanada tan waxyaabo aan lagu aqoon jirin baa imaanaysa saankeeda hordhacana waaba haynaa roobab aad u fara badan qabow aad u badan meelaha qaarkood oo Afrika waaba ka bilowday iyo carabaha barfiya da'aya marka xaalku xaalkii hore waa ka duwan yahay marka waxaan u baahanahay wacyiga hadba la joogo ilaan la jaanqaado
runtii arintan maanta soo gaartay hadalhaynteeda saddexda sano ah waxa udub dhaxaad u ahaa gudigii isku dhafka ahaa ee ka koobnaa dowladda iyo wax garadka kale oo culimadu iyo ganacsatadu ku jireen oo u dhabar adeegay inay arintaa ka jawaabaan jawaab waafi ah oo annagu haddaan dowlad nahayna ku qanacsannahay ciddii mas-uulana ay ku qanacsantahay baa halkaa ka dhacay laakiin ninkii reer qardhood hadalkeeda ka xanaaqa fuaada waxaan u malaynayaa wax kalaa jira dhimankan hadal badaynayaan iyo gunuuna ama mas-uul ahaadaan ama sacab ahaadaan ama odayaal ahaadaan hadalku waa u caadidooda marka hadalkiina waa loo dulqaadanayaa laakiin halka ceebaa leedihin waxa weeye cidda wax qabanaysa iska hadla haddaad doontaana gacmaha qabanina horta ficilka socdaha hanu istaaginin marka waxaan rajaynayaa runtii marar badan waa aniga ruuxaddeeda waxaas ba ay soo gaargaareen laakiin kalsoonida muddadii hadda aan joognay guddiyada isku dhafka ah ee dowladda iyo culimmadu meeshii ugu sarraysay ayay puntland gaareen muddadii u dambaysay ama taa ahaato ama abaartii ka dambaysay ha noqoto ama gurmadkii laascaanood ha noqoto intaba waxaa looga shaqeeyey si daqiiq ah oo waafi ah oo isla xisaabtan leh oo aanan mugdi ku jirin hal shay oo mugdi ah guddigaas weliba wuxu uu gaaray heer awal xoogaa xasaasiyad bay kala qabeen anu markaa imaanayo culimmada iyo dowladdu waa kala shakisnaaya laakiin markay wada shaqeeyeen waa isaga dhowaadeen dadka runtii uma baahna xataa in lagu sameeyo oversight iyo control maxaa yeelay mas-uuliyad bay muujiyeen waxay muujiyeen daahfurnaan bay muujiyeen waana meesha aan rabno puntland inay u guurto wax gunti lagu qariyo waa kaga weynaatay dowladnimada puntland cid qarsan karta ma jirto bangiga dowladda iyo bangiyada kale maalin maalinta kasii dambaysa waxay sii marayaan horumar shilinkii baxa waa la ogyahay meeshuu marana waa la yaqaanaa dowladdaana hadda ku xamamnaysaan baan u malaynayaa wax leexdin iyo wax lalal dhuunto guddiyada ay magacaawdaana guddiyadaas dowladda ka mida weeye marka dhinacaas hadda muddo badan kalsooni darro hadday jirto hadalku waa iska sii soconaya laakiin waa laga bixi doonaa haddii ilaahayn mo waxaan rajaynayaa kalsoonidu inay dhismi doonto waxaan sirkaan u qabanna waxa weeye inay kalsoonidu dhisanto waxaan sirkaan u qabanna waxa weeye inaan shaqada wada qabanno oo aan la kala qaban waxaan rabnaa inay shaqada la qabanayo ay noqoto shaqo mas-uul laga wada yahay hadalkaas astrujo waa saasaxa qoloba qolo inay kontaroolshaa la rabaa dadka shaqada qabanaya hay-adaha u xil saaran ee heer degmo iyo heer gobol xagga dowladda dhexe bulshada waxaan rabnaa wax la wada leeyahay oo cad inay noqoto oo laga wada baaraandegay maanta halka waa bandhig waxaa dhici doona shirar farsamo waxaa laysla dul istaagi doonaa waxa meeshaas lagu qoray oo tirada badan oo xaqiiqada ah baa laysla dul istaagi doonaa waxaan annaga ku dadaalnay inaan u dirno jihooyin kala duwan oo aan islahayn oo ka keenta habka loo maaraynayo xalka siduu yahay qolo keliya kumaan hadlayn waxaan adeegsanay cid walba hay-adaha kala qaabilsan khubaro ajnabi ah runtii waxa maanta la soo bandhigay waxa weeye intaa ka badan daraaso la sii samayn kara way adkaatay ma dhaheenna waxa hadda la sameeyey waa wixii ugu fiicnaa maxaa yeelay waxaa dhici karta waxaan iyadana isku jaangoynaynay waxa ugu fiican ee aan kari karno marxaladda soo socota marxaladda ku xigta wixii yibaada waqtigeeda iyo badasheedaan uga hadli doonaa iyo iddii nool allah gaarsiiyo laakiin maanta waxaan u baahannahay maarayn inaan helno waxaad og tihiin waxaa la sameeyey dhowr tallaabo qorshe waxaa ka mid a in dhul loo xiray mustaqbalka magaalada inay u fida la rabo oo si qorshaysan la rabo in loo bixiyo oo hadda aan maqlaya mararka qaarkood dad baa ku aad aadaya reer qardhooda waa maqlaysaan dhulkaas waa dan guud si dowladeed baa loo bixin doonaa dowladda hoose waxay iiga soo gudbisay cabasho badan oo dad badan oo ku soo durkaya dhulka ayaa laysugu dhowaan hantidaa wada ilaashanaysana ahaada wax qorsho la'aan oo badan baa dhacay qorsho la'aandama ma dhacayso
taan balan baa loo sameynayaa ee waxyaabihii ay u baahnay dagaameynta loo sameynayaa qorsho sax ah ayaa loo sameynayaa waxna waa ka bilaaban yiin waxna waa ku socdaan dhulkaas waxa degmada iyo gobolkaba aan faraya iyo booliskaba inuu tahay hanti dawladeed oo in la ilaaliyo u baahan hadii shalay dawladdu xogaa la tunjilaysado nin walba suu raba iska yeelay dawladdu hadda dadka meesha soo fiirsadaan u calaamadinayse meesha ugu talagashay siin doonta hadii la hadlo oo qorshaha dawladdu ku dhisan yahay qodobkaas waa qodobka koowaad aan isleenahay mustaqbalka magaaladu ha u fido dadka hadday dhacdo halka inay wax ka waayaan ha loo raro qodobka labaad suuqii xooggiis waad aragteenoo hadda qayb baa dhismo ku socdaa qaybta kalena waa dhisaya magaalada xooga beel aanan ka fogeyn suuqii ayaa intii wax gaaraan iyo wixii kaleoo la karaba loo rari doonaa sida hadda ii sheegeen ilaa 80 meheradood baa ka furmaya dhulkanana wuu bannaan yahay qorshaha dhulka bannaana lagu dhisayana waa isla garanay degmada waxaan rajaynayaa dadka halkaa wax ku gaaraan baa priority number one leh qofka ay saamayso in halkaasi ay maaragtay wax ku gaaraan ayaa leh wixii ku xiga markaas waa wixii ka soo haro waa la arkaya qodobadaasna waxaan rabnaa qodobo saxa inay noqdaan iyadoon farta laysku taagtaagin in wax la istusaarayaa la rabaa iyadoon wax la isku taagin waxaan u baahannahay inaan baranno hadda golo degaan oo aad doorateen baa horta meesha fadhiya waad aragteenoo isagoo shaqadii la wado ayuu haddana intaas waa la qaylin jiray shacab hadda wadaadada kaliya dhaliili jiraa jiree urura mucaaradaa jooga annaga xataa waan dhaliili jiray waa aqbalnay laakiin waxa asalka ah in wax la qabto waxa asalka ah dhaliisha ka carari mayno laakiin waxaan u baahannahay in la wax la wada qabto wixii waxqabada dowladeed in laga wada socdo waxaan aada ugu rajo weynahay qorshaha kani wuxuu isugu jiri doonaa kolley dowladda arii soo bandhigi doonta guddiyo heer degmiyo heer gobola iyo guddiyo degaan oo iyaguna qayb ka noqon doona approval garaynta marka si saxa loo hadlo haddaba waa soo jeedin inkastoo hay-adihii dowladdu ay yidhaahdeen waan ka badin weyne sidaas laakiin haddana waxaan u baahannahay bulshada hadda si guud baa loogu sharxaye iyagoo dad guddi kooban oo dad technical la joogaan haddana in la fiiriyo oo la dul istaago guriguri guriga dumaya meesha wax marayaan sida ay yihiin maxaa laga qabanayaa dadka guryahaas ka dumeen waxaasoo dhan waxaan qabaa guddi wakiil iniga ah oo ay degmada iyo gobolku isla arkeen oo hay-adaha dowladdu ay la joogaan waxaan rabnaa inay noqoto wax loo dhan yahay oo cad waxaan kaloo inii sheegayaa bulshada hadda maalmo dhoweyta waxaan town plan ka wadnay magaalada Boosaaso aan rabno inaan jidad badan marino waxaa yaab lahayd inay xaafadihii ku kala horumareen meelaha la duminayo waa kana wasiir gowlaha guud waa joogaaye wuxuu leeyihin annagahana lagu bilaabo guryaheenna hala dumiyo idaacadahana waa ka aragteen baan umalaynaya iyagaa dadkii guryihii duminaya si jidad u helaan marka jid iyo noloshii biyaha oo khatarta ahayd waa kala daran yihiin marka waxaan rajaynayaa dhul la-aana nama hayso magaalada dee dhul waa dhul badan tahay waxaa kaloo ogaataan xilligii korontada iyo dadku ay tabarta yaraayeenoo halkan magaalada laysugu ururaayo ma aha meel kastoo loo fido waxaa qorshuhu yahay in korontada iyo biyaha la gaarsiiyo oo aysan ka dhicin dhibaato oo la gaarsiiyo iskuulaadkii iyo maxaa la yidhahdaa suuqyadaba markuu dadku dan yaraa oon baawurta la haysan talay ahayd inuu qofku meesha ugu dhow uu tago laakiin hadda waad aragteen oo bahalladii yaryaraayo maxay ahayd bajaajkii baa meel walba cararay transportationku sidii hore waa dhaamaa nolosha sidii hore waa dhaantaa muhiimba ma aha marka in meelaha ciriirka la dego suuqyaduna way ballaaranayaan magaalada bannaankeeda iyo meel walbay degayaan marka muhiimadda shirkani wuxuu ahaa inaan isku wacyigelinno mashaariicda noocan oo kaleeta ah inaysan ka maarmaynin bulshadu in ay faham u leedahay bulshadu inay qayb ka tahay marka waxaan rajaynayaa arrinta tani inay noogu fusho si sax ah oo sida ugu yar ee loo fulin karay ah aad baa looga taxadaray in khasaaraha la yareeyo haddana ma rajaynayaa khasaare badan oo weyn inuu dhacayo sida soo saas ma ahayn sida aad ii sheegteen khasaare weyn oo aan hadda malaynayna ma jirto
kanaalkaas hadda aan maqlayay buundo jiifka la leeyahay iyo in buundo yar dul la saaro keeroon waa wax laga tashan karo oo intii saas loo galo kor loo baxayo baabuurtu say u maraysaa ilaa meeshii xaafaduhu meelay ka kala gooshayaan iyada nafsirkeeda in nolosha la saalo weye wixii technicala in laga wada hadlo mushkilo ma jirto halka hadal oo muhiimka ah waxa weeye oo halka laga sheegay jawaahir magaceedii sheegtay asto garantii baa laga rabaa nimankan ragga hadii qaataan haddana intaysan sheegin baan u sheegay wasiirka waxaa la rabaa hadda halka baan uga dhuftay buundo ay dhiseenna waa jaftay waxay ku andacoodeen dhisaankii dowladda nasiisaa sidaa ahaa biyaha lama filin wuxuu rabaa ahaada adi baasha waa jaftay jidkii waa maqan yahay hadda tan waxaa la rabaa damaanaad baa la rabaa saxa oo wixii gaaray inaa idinku mas-uuliyaddeeda leedihiin taas waa in lagu daraa xisaabta tii hore waa ka xisaabtameenna doodiinnana waa dhegaysanaynaa waxaad tiraahdeen dhisaankaasaana la siiso saas maahayn laakiin hadda dhisaanka xooggiisa idinkaa qayb ka ah soo saas maaha marka taas waxay u baahan tahay dhisaanka naftirkiisa in dammaanaad la helo oo wixii halkaas soo gaara haddee magaalooyinku waa isdhaamaan haddaa reeqardhood waxooda farfartaysaanna idinkaa ka jawaabi doona marka dad waxooda ilaashanaya weeye marka insha allah waxaan rabnaa si calool furan oo cid kasta oo annaga wax noo qabanaysa oo wanaag ka shaqaynaysana aan soo dhowaynayno inaan isu dulqaadanno waa muhiim magaalooyinkii dadku buu isbedelaan marka qardho waxyaabo badan oo fiicanna waa leedahay waxyaabo oo maaragtay dhaqan ahaan u leedahayna way jiraan wixii dhaqanoo muddo soo jiray lama baabi'in kara marka qaarkood in lala noolaado u baahan yahay laakiin ummaduhu waa horumartaa horumarka maskaxeed waan qabaa in maaragtay arrintaa wax laga qabto arrinta kale oo muhiimka aan rabo inaan halka sheego waxay tahay arrinta uu sheekh maxamuud halka ka sheegay oo ah khatarta ku soo badanaysa degaanadeenna oo runtii fasaad aad u xun oo dilaya ubadkii iyo labeentii ummaddan iyo mustaqbalkeeda dhexli lahaa waa wax nagu cusub waa dhaqan runtii khatartiisa leh waa dhaqan mararka qaarkood marka laga sheegayo degaanadeenna xataa waddamada dhaqan ahaan u leh diin ahaan aan dhib u lahayn inay khamriga cabbaan xataa mararka qaarkood ka yara baxsan oon xuduud lahayn haddii meelaha uu ka yahay maaragtay xalaasha da' mucayanaa lagu cabbaa in mucayanaa la gadaa si mucayanaa loo maamulaa laakiin annaga xuduud ma leh maxaa yeele waa wax la qarsanayo oo sharci uma haysanno arrintaas waa khatar u baahan inaan si wada jir uga wada qabanno oo ugu horeyso inaan dowladnimadeenna kobcinno inaan hay-adaha dowladda aan maaragtay awoodayno inaan dadka ka shaqaynaya amniga iyo arrimaha ku saabsan maxaa la yidhaahdaa bulshada gacan buuxda la siiyo oo wada shaqayn ay dhacdo oo aan la odhan cid keliya lagu hadlayn waxaan kaloo iyadana u baahannahay waxyaabaha dhallinyarada ku sababaya inay xaggaa u bataan iyadana inaan si cilmiya uga hortagno oo ugu horeyso shaqo la'aanta waxaan halka ka codsanayaa odayaasha jooga oo sheekh maxamuud u horeeyo shaqo badan buu ka shaqeeyaayo xagga beeraha iyo xoolaha ah waxaa igu maqaalaa dad aan degaanka ahayn oo oromo ayaa u shaqeeya hadday saxdantahay halkaldantahay caruurtaada ku bilaaw oo shaqada geli caruurteennu waa inay ka shaqeeyaan shaqooyinka hadda aan haysanno haddaynan ka shaqaynayn shaqadii annagu aan haysanay oo ah dhaqidda xoolaha iyo beeraha haddana aan leenahay shaqo la'aan baana haysa shaqada aan filayno maxay tahay marka shaqada aan qardho ka filayno maxay tahay waana isweydiinnaa magaaladeennu nolosheedu waxay ku dhisan tahay xoolaha nool iyo beeraha ma wax galaa ma haddaan odhan karnaa warshado aan u bedelno ma dhihi karno marka degaanada puntland shaqada ugu badan ee laga qabto waa xoolaha iyo beeraha soo kobcaya iyo badda gobolkan intaba waa leeyahay dhallinyaradiina shaqo la'aan baa haysa waa waxyaabaha aan isqaban karin la kuwa oromadoo imaanaya intay ka buuxsameen dadkoodii oo beerahoodii ka buuxsameen waa intii siyaadadaha waxdoonka ah intii shaqada haysatay dalkooday joogaan arrintaas wacyigelin bay u baahan tahay
culimadu meesha la rabo xoog inay saaraan waxa weey shaqadu inay sharaf leedahay in laga shaqeeyo dadka waxaan u baahanahay mushkilada meesha ka imaanaysa in la xaliyo ee mushkilada oo aanan meesha ka imaanaysa la xalin ma xalis meesha wax kasto la sheego marka arintaasna waxaan oran lahaa iyadoo culimadu hormuud u tahay golayaasha dawladduna ay kala shaqeynayaan cuqaasuna ay kala shaqeynayso in la xakameeyo waxyaabaha ku saabsan mukhaadaraadka ee aadka u soo kordhaya ayaamahan dambe iyadana waa masiibo kaloo kuwii la lahaa inay celiyaar oo qabtaan baa naftarkooda ku laban oo ciidamada waa mushkilo iyadana inteeda jirta arrintaas marka waa aafo guud oo u baahan si cilmi ah wacyigelinna in looga shaqeeyo runtii dawladdu xumaha garan aad bay ula dagaalantaa laakiin maalin maalinta kasii dambeysa xogaha aan helayna way sii badanaysaa dadka ay saamaynta ku yeelanaysana way sii badanaysaa marka intaas waxaan jeclaan lahaa inay naga noqoto fariin ku aadan in si sax ah arrintaa loo wajaho runtii waxaan uga mahadcelinayaa magaalada qardho iyo gobolka karkaarba waxyaabaha mudan oo in lagu ammaano u baahan waxa weeye marka la fiiriyo geyiga puntland wada shaqaynta bulshada iyo dawladdu aad bay u sarraysaa waana midda keentay nabadgelyo fara badan oo hadda ka muuqata deegaanka meel aan khatari ka jirin ma leh marka laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay dembiyada ka dhasha arrimahaas xataa way hooseeyaan marka magaalooyin kale loo eego marka waxaa muujiqota wada shaqayntu inay fiican tahay taa waxaan ku baraarujinayaa in la sii kobciyo waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa magaaladan inay noqotay magaalooyindii ugu weyneyd ee ugu horreysay ee dimuqraadiyadda ka hana qaaday oo saddexdii degmo ugu horreeyey oo golaheeda deegaanku uu si saxa u shaqeeyo runtii oo bulshada u shaqeeyo dad la doortay inay fiican yihiin waxaa ka garanaysaan guddoomiyaha degmada ee raggiisa maxaa yeelay kuwii aan magacaabi jirin waxba nagama sheegi kari jirin kuwa la doortay waxay ku dhiiranayaan inay dawladda dhaliili karaan maxaa yeelay waxay haystaan xasaanad adag oo bulsho soomaa arrintaa dimuqraadiyadda ha yaraysanina arrin adag oo muhiima oo mustaqbalkeenna ku xiran wey tii horaan joogayna bartiyaqaan bari uma kora dhaaliyan ninkii raba inuu meesha iska fadhiyo sidaasaan u caraatamaynaa haddii oo cid mas-uuliyadda le u kala garan weynayna laakiin haddii mas-uuliyaddu ay noqoto mas-uuliyad kobacsan oo adag waxaa isbedelaya fahamka bulshadeennu ay ka qabta dowladnimada ixtiraamka dowladnimada kordhaya isla xisaabtanka hagaagaya kala xishoodka iyo kala baqaa meesha ka baxaya degdeglaynta iyo dadka markay xoogaa awoodda helaan sharciga ka boodoo rabo inay dadka maaragtay u bahalkeeyaan madoobeeyaan baa meesha ka baxaysa bulsho is-ogol oo awooduhu u kala qaybsan yihiin oo isku ixtiraamaysaa dhalanaysa markay taa dhalataa horumarka dhabta ah ee aan malaynayno iyo aafooyinka aan rabno inaan wax ka qabanno waqti u helaynaa sharcina u helaynaa haddaynan sharci adag haysan dowladnimo way adag tahay waxaan idinka iyo dadka reer puntland kula dardaarmayaa hayaanka dowladnimo waa danteenna qof dantiis ma aha waa mid aan rabno inaan mustaqbalka ajyaasheenna dhibaatooyinka hadda aan sheeganayno oo ah akhlaaq xumada shaqola'aanta horumar la'aanta iyo in maanta awoodi weynay dowlad tallaabadii sharciga u lahayd inay fulin weydo waxaa keenaysa waxa weeye habka dowladdeennu u dhisan tahay oo ugu horreysa kala shakiga iyo tuulka maxaa yeelay qofka siduu ku soo baxay haddaan la aqoonin dee mar walba waa la tuhmayaa ama colaad buuba ku soo baxay oo markii la magacaabayay baa si hoose oo maaragtay laalaaba ama qof jeclaysi uu ku yimid marka waxaan u baahannahay inaan horumarkaas xoojinno runtii meesha la joogo marka la fiiriyo isbeddel weyn ba aanay ii muuqda aad baan ugu faraxsanahay shaqada ka socota qardho iyo isbeddelka ka socda waxaa xoogaystay gabdhihii waxaa xoogaystay odayaashii waxaa xoogaystay culimmadii waa la sinaaday waa la wada hadlay soo maaha ma waagi horaa inta marka wax la rabo mintaana loo yeeri jiray waa isnaqaanaa qardheh yaa waa taqaanaan intii loo yeeri jiray maanta way ka bedelanta maanta ka qurux badan tahay marka hareeraha la wada hayaa shalay tuhunku inuu baxo aad buu adkaa laakiin maanta hareeraha la wada hayaa nin walba waa xisaabtamayaa qalin iyo buugu ishaystaa waa yaqaanaa wax walba meesha ku baxeen waa wax fiican oo dadka usoo kordhaayo oo dowladnimada ku kobcayso waxaan noo rajaynayaa guul annagoo dhan puntland waxaan u rajaynayaa
deganaansho iyo horumar iyo amni waxaan u rajaynayaa nidaamka dimuqraadiyadda inuu taabo galo waxaan u rajaynayaa doorashooyinka soo socda in loo diyaar garoobo oo aan rajaynayo insha Allah inay waqtigooda ku dhici doonaan waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada oo doorashadan laga baqay in la iska daayo hadii shalay saddex ahaayeen oo maanta 8 iyo 9 noqdeen oo shalay markii aan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn mooyay ka duwanaayeen midayay halka fariin baan uga dirayaa annagoo 9 ku tartamayna golihii deegaanka naga guuleysteen waxna kama qabno tan soo socotana fursadiina leedahay wax laga baqaa meeshaan ma jiraan annagu waxaan ka shaqeynayno ma aha inaan kuraas sii fadhino waxaan ka shaqeynaynaa waxa weeye nidaamka dowladnimo inuu isbedelo hadafkeena waa kaas dadkeenaan ugu danaynaynaa annagu ku danaysan mayno maxaa yeelay cimrigeenaaba iska kooban laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeenu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sarfan oo hufan oo la wada hadli karo shalay lama wada hadli karin maanta in la wada hadlaan rabnaa xisbiya mucaarada inay jiraan baan u baahannahay waxaan u baahannahay in si sax ah dowladnimada aan u dhisanno nin kasta oo shaki ka qabo waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka bax waxaan ballan ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqeyno mana aha waxaan hadda sheeganayne golayaashii deegaanka saan uga shaqeynaad markaanti ka tihin dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogto inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqeyso laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabo galo kaasa asala haddaan nidaamka u hirgaloonna doorataanna waa inii shaqeynayna horaan u yiri haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan u nahay ku qancinaa codkiinna qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo authority baa u baahan tahay markaasa wax qaban kartaa inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay waxbaba qaban kartid magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku keenay middii hore waa dhammaatay waxay ahaydba midda soo socota shacabkaa raba ama inay doortaan ama idiidaan koox dambe waqtigeeda maba rabay maba laga shaqayn karo runtii yaa abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo war hadda ay sale maxaad ii dhiseysa inaan dadka u shaqeeyo maahayd mise inaad ku shaqeeyo waa su'aal in laisweydiiyo u baahan hadday ulajeedadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo ila xisaabtan war dadkii ma shaqeynay dowladdan wax ma qabatay aanin weydiiye wax manii qabanay mise wax la'aan baahayn yaa wax waa qabanay soo maaha inaan wax qabanay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasay oo ogyihiin maalintii horey aad ahaydeen shirkii horey saatii dadkiibaaba xataa qurux badnaay wax kale iska daaya marka dowladda tan siyaasado ay rabtay inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane dad gaar ah inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno haddana tiiba aan soconna saaxiibadayda weli taagan koox kooxaysiga bannaanka ha u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa baarlamaan keliya maaha shacab baa xisaabtamaya shacab baa xisaabtamaya codkiina maanta ku ciilbax dadka aad dooranaysaan la xisaabtama ninkii markii aad doorataan aad dhaliishaanna way isdifaacayaa sida hadda ninkii la yidhaahdo fu-aad halka ka yira gabayadu iga badiyaay laakiin si sax isku difaacay waana loo baahan yahay waa la wada hadlaya isisheelis iyo waxaas dambe maba jiraysaba baasu banaankaasi oolaysa haddii lahayd marka waxaan rajaynaynaa fursado badan baa jira dalkan horeybuu u soconaya haddii lahaydmo waxaad ogaataan soomaali idinka ini sugaysa awalba idinkaa hormuud u ahaan jiray haddana hormuud u noqotaan siyaasaddii puntland lagu aasaasay ee ahayd iyadana inay ishormariso soomaaliya inay gacan ka geysato iyadan ayaan marna la ilaawin degmo degmo iyo gobol gobol waxuma noqon karnay puntland oo midaysan baan ka wada shaqaynaynaa horumarkeedaan ka shaqaynaynaa waa isu dulqaadanaynaa keenna khaldan waa qabanaynaa keenna hagaagsan waa gacan siinaynaa horumarkaasaa ballan loo ah horumarkaas siduu u fulana insha allah mashruucan ayaan ku arki doonaa qardho dadkeeduna ay hadda ka wacyi badan yihiin shalay annaga ruuxaddeenna
waan dhibrinaynay, waan soo gaarsiinaynay, waan ka taxadaraynay. Isagalama ordeen inaan idhaahno dowlad baa tiinay amar fuliya, dadkeenna waa u dhibrinaynaa. Waxaan ka badin weynaan isoo bandhignay weli inaad tala ku sii darsataanna diyaar baan u nahay. Way maqlayaan mas-uuliyiinta dowladda tala kasta oo cilmiyaysan, haddii tala kasta maaha mugt, tala kasta oo cilmiyaysan oo cilmi ah, insha allahu tacaala waa in la qaato. Wixii hadda ka maqana lagu daro, wixii dheeri ku aana laga dhimo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.